أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka doornimada ee calaansida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furada wararkii ku dambeeyay waa doornimo 4 khodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah ciidamada ka wada tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa madaxweynaha waqti uu ka dhacay farmaajo uu geeyay gobolkaasi gedo ayaa dagaal dhexdooda isku qaaday wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya musharrax Abshir Aadan Feero dalka dib ugu soo laabtay isla markaasina laga dareemay magaalada Muqdisho soo laabashadiisa aan ku horeeyay musharrax madaxweyne Abshir Aadan Feero oo dalka dib ugu soo laabtay musharrax Abshir Aadan Feero oo kamid ah musharraxiinta u taagan xilka ugu sarreeya dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho si weyn loogu dareemay soo laabashadiisa musharrax Abshir Feero oo dalka ugu maqnaa howla shaqo ayaa maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay isla markaasina si weyn loogu soo dhaweeyay halkaasi musharrax Abshir Feero oo kamid ah musharraxiinta ugu cadcad in uu xilka ku guuleysto dalka Soomaaliya musharrax Abshir Aadan Feero ayaa aaminsan haddii uu hoggaanka dalka qaban waayo haddii uu arko qof u qalmo xilkaasi inuu la shaqayn doono isla markaasina garbihiisa u buuxin doono Abshir Aadan Feero ayaa 15 sano la soo dhaafay daaha gadaashiisa ka maamuli jiray siyaasadda dalka laakiin markaani waxa uu ku ansaday in uu bannaan ku soo baxo si uu dalka u samato bixiyo musharrax Abshir Aadan Feero oo ah shaqsigii meel saaray beesha caalamka gaar ahaan hay'adaha iyo safaaradaha degan xeerada xalane Abshir Aadan Feero ayaa si weyn loogu xasuustaa in siyaasadda dibadda iyo amniga Soomaaliya uu si weyn u gilgilay Abshir Aadan Feero oo ah siyaasi caan ah isla markaasina beesha caalamka ay si weyn u taqaano maadaama uu ka difaaco beesha caalamka khalalaasaha iyo dhibaatada ay ku hayaan dalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee maalmaha uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho waxa uu sameyn doonaa kulamo gooni gooni ahi asiga oo la shiraya beesha caalamka siyaasiinta Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan si kastaba ha ahaatee dib ayaan ka soo tabin doonaa kulamadiisa siyaasadeed ee uu ka wada magaalada Muqdisho Abshir Aadan Feero ninkii dalka iyo dadka samatan bixi lahaa maanta Muqdisho ayuu ku soo laabtay waana laga dareemay soo laabashadiisa gudaha magaalada Muqdisho dhinaca kale wararka naga soo gaaray gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta iska horimaad u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda uu ka dhacay qaybo ka mid ah gudaha degmada Doolow oo ka tirsan gobolkaasi dagaalka ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu si gaar ah u dhex maray ciidamada nabad sugidda Doolow iyo kuwa dowladda ee ka howlgala gudaha degmadaasi sida ay warbaahinta qaar u sheegeen dadka deegaanka wararka ayaa sheegaya in israsaasaynta labada dhinac oo muddo socotay uu ku dhaawacmay taliyaha ciidanka nabadsugidda Doolow oo lagu magacaabo Xasan Cibaad iyo hal askari oo ka tirsan ilaaladiisa ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee dhalisay dagaalka dhex maray labada dhinac balse mar qura ayay dadka deegaanka ahi dareemeen xabad laysla dhacaya xaaladda ayaa lagu soo warramayaa inay haatan degan tahay waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo ku baxay shaqaaqadaasi weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada oo la xiriira iska hor imaadkiisa dhaliyay khasaaraha si kastaba ciidamada dowladda ayaa inta badan dhexdooda israsaaseeya waxaana ka dhasha khasaare kala duwan oo qaarkood soo gaara dadka rayidka ahi ee lagu kor dagaalamay dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen roobli iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ahi ee maamulka jubbaland halkaasi oo ay ku soo dhaweeyeen madaxweynaha jubbaland axmed islaam axmed madoobe safarka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegay in ujeedkiisa ugu weyn uu yahay sidii dib u heshiisiin loogu samayn lahaa khilaafka gobolka gedo safarka ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale qayb ka ah dardargelinta hannaanka doorashooyinka dalka ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale maalinta jimcaha la filayaa inuu gaaro xarunta gobolka gedo ee garbaharay waxaana gobolka gedo maamulkiisa muddo dheer isku hayay dowladda federaalka iyo maamulka jubbaland ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa dhowaan magacaabay guddi dib u heshiisiin gobolka gedo ah kaas oo aysan ku jirin xubno ka soo jeeda jubbaland wuxuu sidoo kale rooble dhagax dhigi doonaa mashaariic dhowr ahi oo dowladda federaalka ay ka fulinayso magaalada kismaayo waa safarkii ugu horreeyay ee ra-iisul wasaare rooble uu ku tagay jubbaland ra-iisul wasaare rooble ayaa la filayaa inuu gaaro gobolkaasi gedo oo ah halka keliya ee in muddo ahay isku hayeen farmaajo iyo axmed madoobe fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calaansida media xog xasaasiya jeneraal saadiq john oo ka qayb qaatay dagaal xoogan oo lagu qabsaday deegaanka bacaadweyn isla markaasina ururka al-shabaab halkaasi kala eriyay xaaladda ganaasho ah ayaa laga dareemayaa deegaanada bacaadweyn kadib markii dagaal uu hogaaminayay jeneraal saadiq john iyo ciidamo badbaado qaran ayaa halkaasi waxay ku qabsadeen deegaano badan howlgalka waxaa qayb ka ahaa saraakiisha ciidamada badbaado qaran ku jira sida saadiq john islamarkaasina halkaasi ururka al-shabaab markii ay maqleen in saadiq john uu deegaanka soo galay ay gebi ahaanba halkaasi isaga carreen taliyaasha ciidamada danab daraawiishta iyo saadiq john ayaa wadajir howlgalka u hogaaminayay
taas oo si nabadgelyo ah ay ururka Al-Shabaab ugu la wareegay deegaanadaasi ciidamada bacaad weyn dib u qabsaday ayaa durba bilaabay howlgal miina baaris ah waxaana calanka ay caanka ku ahaayeen ururka Al-Shabaab laga fujiyay taallada bacaad weyn caanka ku tahay iyadoo la suray calanka ummadda Soomaaliyeed taliyaha la dagaalanka argagixisada ee galmudug geedi qalab xor ayaa sheegay inay sii wadi doonaan xoreynta deegaanada Al-Shabaab ka joogan gobolka mudug si kastaba ha ahaatee Saadax John oo maalmihii dambe ku sugnaa dhuusamareeb ayaa waxa uu iminka sheegay bacaad weyn oo ciidamada dowladda marar badan qabsaday laga soo saaray ayaa iminka waxa uu sheegay inuu asiga dhaxda u xirtay kadibna ururka Al-Shabaab ka eryaday dhinaca kale guddoonka guddi doorasho oo mar kale lagu doortay magaalada Muqdisho waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Puntland ayaga oo kulankaasi ku doortay guddoonka guddigaasi guddigan ayay waxay cod gacan taagahay ku doorteen guddoomiyaha guddiga Cabdikariim Muuse Maxamed oo helay dhammaan codadka xubnaha guddiga oo dhan 11 xubnood mana jirin cid xilkaasi kula tartantay sidoo kale waxa uu guddiga u doortay guddoomiye ku-xigeen guddiga doorashooyinka maamulka Puntland Aynaashe Yuusuf Xuseen oo isaguna helay 11 cod sidoo kale ma jirto cid isagana la tartantay guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ayaa waxa uu ka mid noqonayaa guddiyada maamulada ee maalmihii u dambeeyay guddoonkooda ku dooranayay magaalada Muqdisho si loo dardargeliyo doorashada ay madaxdu heshiiska ka gaareen waxaa darraad sidaan oo kale magaalada Muqdisho lagu doortay guddoonka guddiyada doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayagoo cod gacantaagahay ku doortay guddoomiyeyaal iyo ku-xigeenadooda maamulka Hirshabeelle Jubbaland kuwa Banaadiriga iyo golaha waqooyi oo hadda loo yaqaano Soomaaliland ayaa iyagana maalmaha soo socda lagu wadaa inay doortaan guddoomiyeyaal iyo ku-xigeenadooda si kastaba ha ahaatee si habsami leh ayay u socotaa guddiyada doorashooyinka qaranka dhinaca kale ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo wareysi gaara siiyey telefishinka Universal ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo jadwalkii ugu dambeeyey ee ay soo saareen golaha wadatashiga qaran Cumar Cabdirashiid ayaa marka hore soo dhaweeyey soo saarista jadwalka cusub ee doorashooyinka wuxuuna tilmaamay inuu muhiim yahay in la dhaqan geliyo si loogu faa'iidaysto waqtiga yar ee harsan sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka haatana ah senator ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa digniin culus u diray hogaamiyayaasha maamul goboleedyada isaga oo uga digay inay sameeyaan musuqmaasuq iyo boob la xiriira doorashada xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya senatorka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in la sameeyo dad kor joogta ahi oo dusha sare kala socda doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedyada sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay haddii aan laga dheeraanin musuqmaasuq iyo wax isdaba marin inay dhaawac xooggan u geysan karto doorashooyinka ka dhacaysa gudaha Soomaaliya ayuu yidhi hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan heshiis laga gaaray doorashooyinka dalka islamarkaasina la soo saaray jadwal rasmi ah oo lagu jihaynayo doorashooyinka qaranka Soomaaliya dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.